aad baad umahad san tahay xuseen cabdulle. Sida aad sheegtay, baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad u qabsaday ka falcelinta ay ka falcelinayaan inta badan bulshada Soomaaliyeed qoraal kooban oo lagu daawacay barta Facebook-ga uu ku leeyahay alfanaan Idil Cabdullaahi Noone Idlayare, oo ah fanaan taageero badan ku dhexleh bulshada Soomaaliyeed kuna nool magaalada Nairobi. Qoraallo isdaba joog ah ayaa saacadii ugu dambeeyeyba lasoo dhigayey, laakiin qoraalkii saameynta gaarka yeeshay waxa uu ahaa qoraal kooban oo uu ku leeyahay Allaah ayaan idinkaga tagay ilmahayga, waxaana qoraalkaas uu wataa sawir Iidle iyo saddex canug oo uu dhalay oo midi gabar ay tahay, canugna uu yar yahay, mid kalena uu yara qaangaar yahay. Marka dadka qaar ayaa durbadiiba u qaatay in Iidle, maadaama Birihanba uu xanuunsanayay, xaaladiisa ay kasii dartay oo ay tahay fariin dardaarna. Iidle waan isku dayay inaan la xiriiro, taleefankiisa waa uu dhacayaa oo lagama jawaabayo. Sidoo kale xogta aan helay waxay muujinaysaa, Xuseenow, in Iidle saakay uu dhakhtar aaday oo caruurtiisa aysan ka warqabin xaaladiisa, taleefanadiisana aysan qaarna bixinin, qaarna aan laga jawaabaynin. Dad isu tagay oo fanaaniin ah, oo wariyaal leh, oo siyaasiyiin leh, ayaa iminka waxay doonayaan inay ku dhaqaaqaan cisbitaaladii uu inta badan tegi jiray oo xaaladiisa caafimaad uu kala socon jiray. Marka xogtii ugu dambeysa waxay sheegaysaa in Iidle markaasi hadda baadi goob lagu sameynayo, isla markaana raqi ruux halka uu ku dambeeyo la doonayo in la ogaado. Marka dhinaca kale, Xuseenow, bilihii ugu dambeeyeyba waa uu xanuunsanayay fanaanka, wuxuu qabaa xanuunka sokorta oo uu sheegay. Sidoo kale waxaa jirta buro madaxa uga taala oo xanuun daran ku haysay. Dabcan magaalada Nairobi cimiladeeda ma aha mid la saadaalin karo, marna qabow ayaa iska imaada, marna kuleel ayaa yimaada. Labadana wuxuu sheegi jiray fanaanka in ay dhibayso, oo haddii qabow uu soo dhacan dhibaato ay ku tahay burada, haddii kuleel uu yimaadan dhibaato ay ku tahay. Waaye xataa caruurtiisa ama ehelkiisa iyo dadkii ka agdhabaa, ma waxaad leedahay ma jiro qof saakay u raacay dhakhtarka oo xaaladiisa kasoo warami kara ama meel ku og? Ilaa iyo waxaan isku dayay, Xuseenow, inaan xog dheeraada ka helo rag abwaaniina oo si weyn ula shaqeynayay Iidle Cabdullaahi Noone Idlayare iyo fanaaniin wariyaal intooda badan maanan haleelin, laakiin mid ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, abwaan Sayid Nuur Gure, oo aan qadka telefoonka ku helay, wuxuu ii sheegay in sida dadka ay u hadal hayaan isaguna xogta uu helayo, oo ilaa iyo iminka xog rasmi uusan ka haynin Iidle iyo xaaladi sidaasi lamida uu wacay taleefankiisa aan laga jawaabin. Caruurtiisana waa dareemi kartaa caruur aabahooda saakay uu ka tagay oo wax xog aan ka haynin, baraha bulshada uun kala socda xaaladda, ducadii iyo weliba wax kastoo ku saabsan wanaagga Iidle oo baraha bulshada qabsaday, murugo gaara ayay caruurta dareemayaan. Laakiin ma jirto qof hadda la og yahay oo Iidle dhaktarka u raacay oo maanta lala xiriiri karo. Sidee ayaa looga dareemay Nairobi iyo Kenya oo fanaanku taageera badan oo ku lahaa ku nool yahay qoraalkan oo bartiisa Facebook soo dhigay oo guud ahaan dadka Soomaaliyeed aad uga naxeen? Markaad fiiriso, Xuseen, oo baraha bulshada dhammaan Kenya oo kaliya maaha, Soomaali meel kastoo ay joogaan, ha noqdo siyaasi, ha noqdo wariye, ganacsade, dhammaan dhalinta qeybooda kala duwan way ka falcelinayaan Iidle, way u duceynayaan Iidle. Waa fanaan saameyn gaara leh marka loo eego xagga fanaaniinta casriga ah. Waa fanaan inta badan looga bartay dib u soo nooleynta heesihii hore oo dadka ama dhalinta intooda badan aysan fahamsanayn. Marka intooda badan dadku ay u duceynayaan oo hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada waxayba tahayba hadda Iidle iyo xaaladiisa maxaa kasoo kordhay in la yiraahdo. Fanaaniin ayaa jira dalka dibaddiisa ku sugan oo Kenya ka maqan, oo qaar Mareykan ay joogaan, oo soo qoraya bal ciddii Kenya joogta oo xog rasmiya ka siin karta xaaladda Iidle Cabdullaahi Noone Idlayare inay u baahan yihiin. Marka qaybaha kala duwan ee bulshada aad bay u hadal hayaan, wayna u duceynayaan fanaanka in xaaladiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu usugo oo caafimaad uu ugu deeqo. Waa mahadsan tahay maslax. Dadka waxyaabaha isweydiinaya waxaa ka mid ah inay muhiim tahay in la ogaado Iidle kow xaaladiisa caafimaad, iyo marka labaad dhaqaale ahaan noloshiisa sida ay tahay, si ugu yaraan haddii ay jiraan duruufo dhaqaale oo daryeelka caafimaadkiisa hortaagan loo caawiyo. Ma ka warqabtaa ama wax war ama laga hayaa noloshiisa dhaqaale iyo taageero waxa uu heli karo? Xuseenow, markaad fiiriso
idle waxa jira fanaaniin badan ay jira markaad fiiriso wariyasha fanaaniinta siyaasiyiinta ganacsatada dad badan oo dabcan waxa jira noloshooda heerka ay tahay ka beesheego oo yiraahda nolosheeda waa sidan iyo waa sidan laakiin idle marka xaqiiqda laga hadlo baraha bulshadana inta badan uu isticmaala ma aha nin noloshiisa ka beesheega oo wuxuu ku leeyahay xalay intaasaan soo shaqaystay intaasaan ciyaalka ku bixiyey intaas bishi uguma filna dabcan qofka nairobi ku nool noloshiisa markaad usoo daadegto xitaa $1,000 haddii bishii uu qaato isagoo keligii ah oo caruur aan u joogin oo xaas aan u joogin kuma filna marka iidla cabdullaahi nuuna idla yarana dabcan waa aabo soomaaliyeed oo aad dareemi karto caruur ku haysta magaalada nairobi xaaladiisa caafimaadna aan filayo in xitaa mar uu tagay dubai oo xaaladaas uu baldoonayay in wax laga qabto laakiin xaaladiisa sida hadda inta badan dadka ay hadal hayaan waxay u baahan tahay in loo qaado dhinaca iyo dalka india inkastoo aan si rasmi u ogeyn in fanaanka uu caawinaad dadka dalbaday uu waayey ama in dad ay usoo bandhigeen uu diiday haddana nairobi qofka ku nool mar walbaaba in la garab istaago waa laga maarmaan u doona somali sudanese hospital daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka somali sudanese waa badqabka bulshadeenna